dadka arag la waxa ay ka mid yihiin bulshada Soomaaliyeed inteeda kale waxa ay la tacaalayaan nolosha sidii ay u maareen lahaayeen xilliyadii hore waxa ay ahaayeen kuwo rajo la'aan ah dadka arag la oo ma jirin inay isku dayaan inay ka qayb qaataan goobaha waxbarashada sida iskuulaadka jaamacadaha iyo inay raadiyaan shaqooyin laakiin sanadahan dambe waxa soo badanayay iskuulaad waxa ay ku bartaan dadka arag la gaar ahaan ardayda arag naafada ka ah iskuulaad loogu talagalay in wax lagu baro ardayda baahiyaha gaarka qaba ee ka soo jeeda qoysaska danta yar ee aan awoodin inay iska bixiyaan kharashaadka iskuulaadka caadiga aragu ma ahan oo kaliya indhaha wax lagu arko laakiin waa qalbiga sidaasi daraadeed waxaa wax aad u wanaagsan ah in ardayda araga la ay hadda rajadooda dhinaca aqoonta iyo waxbarashada ay hiigsanayaan ayna soo badanayaan ardayda aragga naafada ka ah in ay sare u qaadaan garaadkooda aqoontooda si ay ula mid noqdaan dadka aragga leh dadka aragga la ayaa waagii hore waxa ay kala kulmi jireen bulshada faquuq iyo ereyo aan ku fiicnayn in la dhaho sida camoole indhoole iyo in la liido laakiin bulshada Soomaaliyeed waxa ay fahmeen in qofka aragga la iyo qofka indhaha aragga leh ay isku mid yihiin sababtoo ah waxaad arkaysaa qof arag qaba wax uusan qabsan karin uu qabanayo qof aan arag lahayn ardaydan arag la ee aan waxba ka arkin indhaha ayaa waxa ay wax ka bartaan iskuulaad si lacag la'aan ah wax loogu baro kuwaasi oo ay ka faa'iideystaan arday fara badan oo indhoola ah kuwaasi oo ku wanaagsan waxbarashada waxayna qaarkood ka baxayaan dugsiga sare ee dalka qaarna waxa ay ka baxayaan jaamacadaha dalka iyagoo shaqooyin ka raadiya hay-adaha dowladda iyo hay-adaha kaleba halkan waa iskuulka waxbarashada ee indhoolayaasha Al-Nuur oo si lacag la'aan ah wax ugu bartaan arday aragga naafada ka ah waa iskuul hoose dhexe waxa wax ka barta arday ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah gobolada dalka kuwaasi oo aan lahayn wax arag ah waxaana uu leeyahay qaybo boarding ah oo leh jiif iyo cunto oo loogu talagalay ardayda ka yimaada gobolada dalka waxaana maamula ee gacanta ku haya hay-adda Hormuud Foundation oo bixisa kharashaadka ku baxa iskuulka iyo mushaaraadka macallimiinta wax ka dhiga iskuulka waxa uu leeyahay gaadiid ka soo qaada guryahooda ardayda isla markaana dib ugu celiya xilliyada ruuxaada guryahooda qaar ka mid ah ardayda aragga naafada ka ah ee wax ka barta iskuulka indhoolayaasha ee Al-Nuur ayaa ka hadlay waxa ay bartaan Xamdi Axmed Maxamed dhigata dugsiga indhoolayaasha Al-Nuur Al-Nuur Primary School waxaynu baranaa maadooyinka kala duwan ee dadka ay bartaan sida carabiga ingiriiska tarbiyada sayniska geografiga chemistry waa all waa baranaa waa ku qanacsanahay iskuulkeena waana ku faraxsanahay ciiga Cabaas Ibraahim Amin waxaan ka mid ahay ardada argala iskuulka indhoolayaasha Al-Nuur wax ka barta maanta waxaan ahay galaaska lixaad wallahi galaaska lixaad ayaa maanta ahay maadooyin ayaan ku qaataa oo gaaraya dhowr maado oo isku jira maadooyinka carabiga iyo sayniska iyo muwaadka iyo culuumta iyo Soomaaliga iyo xisaabta maamulaha shirkadda Hormuud Foundation ee gacanta ku haysa iskuulka indhoolayaasha Al-Nuur Cabdullaahi Nuur Cismaan ayaa ka warbixiyay iskuulka iyo waxa ay u qabtaan iskuulkan waxa gacanta ku haysa shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom ayada ayaa sponsortay oo kafaala qaaday bixisana dhammaan kharashaadka iskuulka ku baxaya hadii ahaan lahayd meeshuu degan yahay qalabka iskuulka mataqaana uu isticmaalo kuraas miisas iyo qalab kale kombyuutar iyo wax lagu qoro iyo intaba leh sidoo kale macallimiinta iskuulka dhigta maamulka iskuulka shaqaalaha kale ee iskuulka ka shaqeeya dhanka kale iskuulka waxa uu leeyahay qeyb oo boarding ah oo ay seexdaan ardayda ka yimid gobollada iyo meelaha fogfog Axmed Xasan Warsame oo ka mid ah dadka aragga la ahna mas-uul ka tirsan macallimiinta iskuulka indhoolayaasha Al-Nuur ayaa ku guubaabiyay ardayda in ay dardar geliyaan waxbarashadooda hadda waxa la helay niyad fiican oo dadkii inay waxbaran karaan oo dadkii inay hor u socon karaan inay wax qabsan karaan sababtu waxa uga iskoolkaan markaan dadka u sheegay dadkii naala guryahooda ugu tageynay waxaan dhahaynay dadkii naala awulka amba gabartay inay qoraan inay ku bartaa ku fiican dadka qaarkood ay ku dhibsaayo oo isdhahaayo iska bal hal geebal hal arkay qofii naala waxa baran kartaa
aan keenna haddana waxaa arkaysaa inay jaamacadii gaadheen dugsiga sare dhiganayaan oo hore u socdaan. Maamulka ku-xigeenka iskuulka indhoolayaasha Al-Nuur Ibraahim Cabdullaahi Maxamuud ayaa ka hadlay waxbarashada iskuulka iyo baahiyaha ardaydu indhoolayaasha iskuulka Al-Nuur ay qabaan. Runtii caqabadaha dadka xagga bulshada uga imaanaya runtii way iska jiraan, inkastoo dadka hadda ay aada u fahmeen, laakiin iskuulka marka hore aan bilaawaynay oo bilowga uu ahaa, runtii caqabado badan baa lala kulmi jiray sababtoo dadku ma aaminsaneen qof aragga inuu wax baran karo. Waxaa muhiim ah in dadka aragga la caawiyo laguna qadariyo howlaha islamarkaana loo gargaaro maadaama ay arag la-aan yihiin, si loo ilaaliyo sharaftooda laguna dhiirigeliyo shaqooyinka iyo goobaha waxbarashada. Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.